safarkiisu wuxuu ku qotamaan kuu sheegayaa beesha Abgaal Cismaan oo degto qaybo ka mid a dalka Soomaaliya laguna xanto waayahan in degaanadooda uu shabaabka duulaanka ka soo qaado kuna xoogan yahay odayaalahoodana lasoo bandhigay baraha bulshadana aad looga dhaleecay saad la socotaan waxaa horjoogo u ahay ninka muranka bada dhaliyo caawa beledweyne joogo beesha waxay mishirtay lix mar oo mar idaacadda laga soo deeyey shan shirna ay aheeday shir beeleed kaamirada laga qariyey beesha waxay isku raacday inay degaankeeda xurayso dadkooduna sharaf ku noolaado cadowgana waxba loo reeban tii ka dhacdana taariikhdu qorto waxaa la yidhi kulankii ugu horreeyey cali guudlaawo waa lagu casuumay ninka gogasha iskaleh oo hadalka furitaankiisa lana asoo ahaay mid ka mid a dadka beesha ka mid a uu dhegta ugu sheegay waa baxee iyo cudurdaaro ninkii shaqa u aaday dheh hadalkaas waxaa loo soo dhiibay guddoomiyaha gobolka Banaadir ninka la yidhaahda Madaale Madaale saaxiibkiisna waa ahay taageereyaasha ka mid a ah Madaale wuxuu yidhi madaxweynihii waa cudurdaartay dadka akhyaarta dadka ma kashafaan mogta shirkii beeshu hore usii socday nin maqan looma joojin shan kulan oo kala dhacday guudlaawo ma imaan albaabkana soo ma roogsan beeshu maraga iyaga tahay beeshii kulankii ugu dambeeyey waxay ku go'aamisay degaanadooda inuu ay xur noqo waayaan soomaaliyana ku sheekaysato ayagu hoggaanka waddanka ah inuu guudlaawo sabab u yahay maanta laga bilaabana loo fadhin hawsha socotana shaqo ku yeelan furumahana uuna tegi karin beeshuna go'aan ka qaadatay layskana celi doono sida cadowga layskaga celiyo warkaas waa run waad ogtihiin waanad maqli doontaa beeshu go'aanay ka qaadatay beeshu iyadu wejigan iyo wejigan ma taqaano haddii jiiftana waa jiifta haddii kacdana waa kacdaa noo laalaab iyo qof la difaaca ma taqaana iyadu waad aragteen soo maa dadku waa siqaaniin waa diris ayagu hadday jiifaan waa jiifaan waa maqan yihiin waa la gooba hadday soo kacaanna waa soo kacaan hal qof macna dhexdooda ka male cali guudlaa waxa lagu dhulka ka qaad ama xamar dhinac ka joog ama meesha rabta aad taladan waxaad ku leedahay male meesha adaa madaxweyne ka ah dadka inuu hogaamisaa la rabay al-shabaab waa la diriraynaa afkaada waa ka ilaalisaa la yidhi waan ogtihin walaa cali guudlaa weligiis intuu mikrofonka qabtay intii beeshu shiraysay shabaab deegaanadan waa laga xurayna ma dhihin adinkaa maraka ee daawanayo ninkii go'aan marka laga gaaray sanbalooshu iska soo raacay beledweyne uu kuu joogaa waxaan la yaabanaya xawaadluhu nin tolkoodu soo raacday ay go'aan ka gaareen maanta duulaana ciddu qaada cali guduud ay sii maro haysaa goofkii xaaji cali guduud ay sii maro haysaa ciddu caawa ku hoyatay guudlaawo markuu sanbaloolisho soo raaca oo diyaaradda soo raaca ciddu waa baxdaba ciddu waa baxday xaaji cali guduudaa la jiraa caawada lagu geel qasho ahaa xildhibaano iyo jeneraalo beeshu leedahay iyo rag waxgarad ahaa baxay saayidooda waa rarteen ciddu waa tagta caawada xamar ma joogto guudlaawo marka horta shaydaannimadaasuu qabiilka dhexdiisa ka ahay oo ka dhashay waxaa ilaahay maadiisa in aanu weligeed reetolkii dhihi jiray nin dadkiisa nacfi ku dhex lahayn oo dadkiisii deegaankiisa dayacay maxuu idinkala ahaan dhihi jiray cawada maraga iga tihin waa muro dhasha beledweynu kuu dhex joogaa xildhibaan diyaarad iska soo raaca oo iska soo raacay soomaaliduna nin badar cuna haddaad gacanta usoo dhaqato weligeed meel badarkaas qofta soomaaliga loogu celiyey ma arka marka waa sidaasoo kale iga heer lama dhihi karo iska soo raaca iska soo dhex kaca beledweynu iska yimiday beesha go'aanay ka gaartay degaankoodii xuraysahaysaa abgaal dambe facebook laga raadina arki maysid abgaal dagaalka waa galay cali guudlaawona iska soo eriyay xawaadlu ama ha haystaan ama iska eryaan ayagaa khayaar leh hadday xawaadlu iska eryaan iyo hadday sanaan ayagaa khayaar leh laakiin tulkiis waa soo eriyeen dagaalkiina ma furin mikrofonkiina ma qabsan xaaji cali guduud cawada la joogo wax kama tegin warkayga marka saasuu ku cadyahay ama been dadka uma keeno waxaa u galaynaa qodobka labaad labada sawir oo kor idinka muuqato nin wuxuu ka mid yahay maamulka ninka ah hadda ka sheekeynaya hir shabeelle wasiir iyo xildhibaan uu ka yahay wax lagu sheegay waana xildhibaan laga soo doorto dhanka khawaarijta mogta khawaarijta dowladda dhexana waa ku jiraan maamul goboleedana waa ku jiraan maalmaha aanu dadka caynahay anu war la qabaa xiise malo horaan u dhihi jiray wareedhe nimanka maamulka haayo gurigiina sideena looga soo dhex caayaa ninku hadduu degaan leeyahay ma untu taga dadka soo caayo shaladaana dhahay wala facebook ku jirtaa mogta wixii ciilkii asgaare maalin walba asoo gogasha dhinac uga fadhiyo dadka caayna maalin walba xeeradii asoo ku jiro dadka caayna maalin walba magaaladii yuuna asoo waxba ku darsan asoo joogo dadka caayna intaa barya intaa galbeed buntaas lixira ezebalabarya dega waxba kama jirto galbeedku sheega intuu taga kama soo dhaxaytami karaa soo kaamira wato wala
wax ka jira ma jirta galbeed dadkan aqoona loo sheega mugt aa horta labada indhood burtooda lagu dhaftay waxa la yiraahdo jeneraalka Rihiraan wuxuu yiri ninkii caaytama oo meeshu degan yahay kasoo caaytama ba da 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 ali chokor waa mugt military noo haajir iyo xoog dalku kamid haajir jeytaan mugt jeytaan gas ka shanaado kamid haajir saraakiishi mataran galbeedkeed Itoobiya uga soo cararay markii la tooganay goobjoog uu ka hayay ciidankaas uu ku jiro ya kaaska shanaado kamid ha jiray ee fadhigu soo samareeyay ha jiray ninku waa joker magaalo ku soo koray ciyaal magaalo wax ka feer badan mala moqta nin weyno baadiye ka yimid yaanu yiro magaalada jooga oo yaa jeer isiya hadday ul iyo qor ii midii aan baash isku feer maaha waa la bubsi pa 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 udigi ki xunka ilkaha inta laga jibiyaa leeyay markaa hadda oo marti adab leh inta jeefo warka iyo qawarishti hirshabeel ku soo dhaxdarsatay wasa wasaqyo birine dabageed waa inuu jeeso meesha ku arko ku fiiro doofaarka jeeso la kasoo wal shabaab ogow ya deegaanada shabaab ku jira meesha xolka digaag shabaab ku dhex yaala walaa wadkiis waa yaqaan in dabageed feera oo ogya ya wadkiis waa yaqaan jeeso qawarish waa asiga federaal ku qawarishti ku matala meela dadku joogaan ma imaanayo baawrka taraaga qaraax sida was kasoo aqmara taasna waa taasa in yaroon barnaamijka ku jirana ku dhex darsanaa marka saraakiishi shabaab kala shaqeynaysa soo deeso nabad sugidii booliska eedaysanayaashaa adduunka eedaysanay iyo soo eedey eedal lagu waayay iyo dambiilaha dhul la yiraado in hebel hebel in heblaayo hebel intaas oo sana jiro ku dhashay meel hebel degan meel hebel aad dhul la dhahaa eedaysanaa koor nimanka hadduu eedaysanay waxaan arkaa dhalinyaro qab fimil fimil u dhahayso hebel xaal loo xiray kharaabis cod oge fimil kiyan wadanahay nimankaas li xiray lahaay nimay oo mi ilowdeen argagixiso dhibkay noo geysatay ceelashana laga gubay guryaha la gubay dhulka la gubay ma ogeedeen waxa jiro shabaab u shaqeeya jecel isku dirka dadka iyo in hawshu istaagto oo ugu horreeya jeeso iyo midka afka laga tumay dhalinyaradaas ku heegtanahay oo labada sargaal kasoo jeedaan waxaan leh qonnimada intaas ka dhaaftaan wax dambe soo ma doobi karteen waxaan idin ogahay mar dambe wax soo ma doobi kartaan wixii dhaca ogtihiin sida dadka loo laayo ogtihiin qawaarijta dhibaatada Soomaaliya ka wada ogtihiin labada nin markii shuuta loo geeyo ama in heblaayay noqonaan oo dambiila ama nin aad lagu waayay noqonaan shaqadiisa sii wato mar dambe fiidiyo soo ma doobi kartaan ninka idinku sareeyaa waa aniga oo ogtihiin generalkiina guud waxna waa idin ogahay inta laga sheegi karin nin walba geelis ha aad iyo ridiis iyo siciis ya mar dambo taleefan wax laga soo duubay oo intii dhuucilo war idiin sheegeen la yiri dhaha yaana arkin wariyada jooga wax badan idiin ogahay inta la iskaga ma sheegi karo luuqa waa iga soo wici kartaa laakiin inta maya howlaha qaaska inta laga ma sheego wixii Soomaalida ka dhaxay inta laga sheega ciyaalkii marka maanta fiidiyowga soo duubayo luuqa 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 iga soo waca waxa idiin ogahay walaal wax weyn ku faraxdan aadna adduunka ka jirtaa caalamka meel xabsi lahayn male maraykan oo maraykan oo dimuqraadi oo lacagta adduunka leh aad dadka la xiraa kadibna ama lagu waaya ama lagu helaa in heblaayo hebel oo degan meel hebel yiraa xabsiga la sii dhiga abnigu qaraabo male famil male saaxib male malahan abnigu intaasba malahan waa ka caaganya abnigu wuxuu leeyahay in dadka shacabka nabad ku noolaadaan oo adinka niclaa kasoo dhex hadlaa kama tihiin intaa waxaa dheer helabacaad oo 19 kilometer koofur wabiga jiinkiisa ka xagta magaalada Baladweyne nin miina duugay asiga la qaraxday telegramka uu jiraa waad ka feeri kartaa laba nin oo hoomay wadatay waxa lagu soo qabtay meelahan afar irdoodka oo laba AK-47 wadatay waa la soo xiray ayagana liintii cabaan shacabka waa isxilqaamay nin walba dhaxduu xirtay kii mooto waday waa la keenu haya kii miina duugay waa la keenu haya qaar ayagay la qarxuu haysa marka wariyada dawladda in la xiri karin waad u maleysaan jeeso hadii maalintii la dooranayo intoo madaxa duubtay ergi al-shabaab oo saad ogeedeen wajiga soo duubatay ay doorteen dowladda la galay dowlad in la xiri karin ma u maleysay dowladda waxa madaxweyne ka Xasan Sheekh oo shabaab la maqashayno Soomaaliya oo xura xukunka ka digi rabo oo taariikh weligeed la iloobin dhigi rabo aad dowladda madaxweyne ka waad ogtiin Ilhaan Cumar oo waddanka dimuqraadiyadda adduunka hoggaamiyo Mareykan xildhibaanka la xiri ayadoo la xiraho oo sarwaal xumo Cali Falaha wada taabaraa bulshada la wareejinay yaa lagu dhin qof dawlad ku jira lama xiro
والله دمبيله مالكم ما فكرتوا دمبيله كرسي سميت دمبيله هنا ويدايستو سيده دابا اوكتين يا ماركت المال الريال وحلبان لم يحرقيو هبل عصاره ولا روح اسوها بين ورد ديمقراطيه ده ماشي دتك اميري سو ايدو كانت سو مريكان ما الان عمر سو ماركان ايدو اللي حلو اللي سيدو يا كويري ماركا ودن مسكين او سوماليا اللي يرادو ارغغيس دالستي نن ارغغيس نمد حصانات او هلي لم يحري كرو يا ماركا ان من واله ريرانك نعلا دنكو قالو ويس جيد وينو اللي هرجلان واتيني دتك جيد كي هرجلان كوس كاديان لو خوق دميسن حوغا ولالتنمد هل خيريو دتكو وا ولال نينكي حل متر دغني نينكي بقول متر دغني نينكي 1000 كيلو متر دغنبا dadki oo waa wada walaalo hadana waa la wada jooga marka geedki weynaayo nacala kugu aali wayse een hadii mid xumo nacaso hooska hergala kaadiyo yaana lagu kor jabin waxa la xiriiray naftarkeeda laakiin dambiile waa dambiile dambiile waa dambiile anigu luuq waxa iga soo wici karo kaliya labada nin oo la xiray wixii dacwo ka qabo labada sargaalo midna booliska yahay qofa wuxuu weydiiyay متك بلدوين حلو حلو متك جود لو حري تصالة إذن سينا متك جود السجع على جربه متك بلدوين إنه لح حساب طمه مدعوينا جمهورية الصومالية مركان جوجنا تلياش جود السجع حكومه تلياش جودنا وحي حكومة تلي جود تيجين كتلي قابيدة تلي أورورا تلي كوحية تلي هرمة أي حكومة هدي مرك أدواي سو تلي حيو كمان السجع واحد على جربه تلي هي جود حكومه إنه لح حساب طمه بدله هدي مرك أو ضيعه madaxweynaha jamhuuriyadu wuxuu haq u leeyahay marka odowaay inuu taliye kale ku bedelo shaqo kuma laan madaxweynuhu taliye qaybaha iyo taliye guutooyinka iyo hoos inuu farageliyo moqta taliyaha guud ee booliska gobolka Hiiraan marka asiga wax laga rabaa taliye waaxeedyada iyo taliye degmooyinka iyo taliye xaafadaha inuu la xisaabtamo haduu la xisaabtamo waayo marka gudoomiyaha gobolku wuxuu haq u leeyahay taliyaha guud inuu la xisaabtamo ilaa taliyaha guud asiga laga rabaa taliye hoosaadyada inuu la xisaabtamo xisaabta dowladnimada waa inaa barataan caawo haddii taliye tusaale ahaan degmo Soomaaliya ciidan joogo military oo guuta hoggaamiya oo wax dayaco odowaay iyo biixiya laga rabaa inay talaabo qaadaan haday qaadi waayeen madaxweynaha Soomaaliya ninkaas guutada xukumo shaqo kuma lahan odowaay iyo biixiya wasu talaabo ka qaada taliyaan cusub oo keena taliyaashaas cusub aad taliye guuta bedelayo marka taliye qaybka gobolka Hiiraan asiga laga rabaa taliyaha beledweyne inuu la xisaabtamo haduu la xisaabtamo waayo saaftaasi ku dhacay متكل كيرها مركز كبلدوين اللي حساب تما يقطعها يا هي هذيك معها بوندات أو إلى لويس مكتين دول نمد الساس واي مركز دانا وخوننا برتا وايد نكون ديري الكبر دانا وجبنا يالو لبوا دب مسلم ولا بريا قف كي لق لقج بيوانا الله قال ترى وانك بريا الله قال على جود لو ساسو مرت ويا شبل هذا حوالي جسو إري سوي جود قبل كنوع عمر عمالة في فيعن قواريج عند شرار إيه حجاب يا بنبلا طوري موتو كسو أروري إيه دانا هو أوبر بري قال كي وانو على وي او على دارن وابختي ما راح دعدي لما دانو عيدن كي حرد السيد كلا كانوا بربران خلاص وامرك شباب واجب وكداي